agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Dr. Xasan Axmed Cusmaan ayaa magaalada Baladweyn wuxuu ka daafuray barnaamijka ololaha wacyigelinta caymiska xoolaha kaas oo ay ka faa'iideysanayeen ilaa iyo 100 qof oo ka kala socotay degmooyinka gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ololaha wacyigelinta caymiska xoolaha waxaa maalgelinaya World Bank waxaana fulinaya wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adda Zebra. Tirada dadka loo qabanayo ololahan oo hadda halka fadhiyo waa ilaa iyo 100 qofood oo laga soo kala xulay deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan oo mashruucan ka fulayo. Mashruucan ololaha caymiska xoolaha wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo ay ku qabi doonaan dadka xoolo dhaqatada. Mashruucan siisa wuxuu faa'iido u leeyahay dadka xoolo dhaqatada oo sida magacaba ka muuqato oo hadhow loo samayn doono caymis. Caymiskan ama mashruucan waxaa iska kaashaday wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa, Zibri iyo bangiga adduunka ayaa iska kaashaday. Waxaana ka faa'iideysan doono dadka Soomaaliyeed oo igu horeeyaan adinka oo maanta idinla sameynayo mashruucan ololaha wacyigelinta caymiska xoolaha. Anaga wasaaradda xanaanada xoolaha ahaan waa soo dhoweyneyna, waa ku faraxsanahay. Adinkana waa inaad ka faa'iideysataan maadaama dowladdiina jaaniskan ama fursadaan idiin keentay. Waxa maanta idinla soo xulay oo meeshan idinla keenay oo ololaha wacyigelinta idin lagu sameynayo waa in aad wax badan halkan ka fahantaan, maadaama dadkii xoolo dhaqatada aad tihiin oo deegaanka kula laabataan oo wacyigelintii adinka maanta ama ololahan idinla siiyey dadkiina aad dib ugu laabataan oo aad fahansiisaan faa'iidooyinka ay leedahay inuu qofka xoolihiisa caymis gashto. Marka mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada ololaheennii wacyigelinta caymiska xoolahana sidaas ayuu nooga daafuran yahay. Qaar ka mid ah wakiiladii matalaya degmooyinka gobolka Hiiraan ee barnaamijkan ka faa'iideystay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xoolo dhaqatada iyo reer miyiga gobolka Hiiraan barnaamijka ololaha wacyigelinta. Waxaan ka mid ahay odayaalka gobolkan Hiiraan degmada Baladweyne dadka jooga, anoo ku hadlaya magaca odayaalka caymiska xoolaha. Wax badan oo hay'adaha kale ay naga caawiyaan waa arki jirnay, laakiin caymiska xoolaha weli waxa ka socda waa kuwii noogu horreeyaan aragnay. Horta programkan wuxuu aad iyo aad u hadlayaa ololaha wacyigelinta xoolaha. Waxaa aad iyo aad looga wacyigelinayaa sida ay xoolaha ay u heli lahaayeen xilliyada abaarta dadka xoolaha leh caymis, iyadoo laga caymiyo abaarta. Xooluhu waa tiirka nolosha. Miyi iyo magaalaba waxay ku dhisan tahay waa xoolaha. Xoolo haddaysan lahaynna wax hagaagaya ma jiraan, ama wax dhaqmaaya ama wax noolaaya ma jiraan. Waxaan hadda u celinaynaa dowladda ka haddii nala ka caawinayo xoolaha oo na badbaadinayo abaaraha. Igo Cabdixasan Afrax, waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha maanta loo qabanayay tababarkan. Waxaan halkan maanta aan iskugu imaanay in aan ka faa'iideysano wacyigelintan noogu yeertay wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabelle federaalka. Dhammaantood waxaan maaragtay aan halkan u soo istaagay inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay calafka loo iibinayo xoolaha. Haddii maanta marka hore waxaan arki jirnaa hay'ado iyo barnaamij noocaas ah dad ay wadwadaan, balse maanta haddii ayna soo gaartay dowladdii oo maaragtay ka fikirayso in ay maaragtay bulshadeedii ay ku caawiso sidii ay maaragtay xoolaheeda ay horumar ugu samaysan lahaayeen, maaragtay u samaysan lahaayeen xilliga abaaraha iyo wixii maaragtay calaf iyo ay ugu heli lahaayeen, dowladda haddiiba ka fikirayso waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijkan ololaha wacyigelinta caymiska xoolaha waxaa maalgelinaya World Bank waxaana fulinaya wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adda Zebra. Cabdiqaadir Macalin Daawud, Raadiyo TV-ga Shabelle, magaalada Baladweyne.